هيدا قحونتيغ يا براكع ياشا قران كسومال لانا يا مانتا مغالاد هرقيسا واحا يكاد دافورتي فافينتا قرشا شانتا سندادا ساند كلابادا كوني يلابي يلاباتان إلا لابادا كوني يلح يلاباتان مناسبادا دافوركا قرشا شانتا سندادا هيدا براكع ياشا واحا كسو قيب غلي قدوميا هيدا براكع ياشا حبنا كميدا قلاها وسيريدا سومال لان تلياها لان تسعودالكا تراكيل كسعودي عيدان كيلالادا حيباها هيدا عالمي غاي حكومدا سومال لان كلاشقية تاكولينتا دادكا قحونتيغ يا براكع ياشا مدن يا مرت شرف كلا مراسيبة داسي لغو سوعة سومي وغو رين وحال قاسي كاد لغا سيمها واحدة قرشين تهي هاية داسي يسيدو كلا قدوم يكو حيجان كهاية دبرا كعياشا وحانا يكو ورهمين قرشهان يمهيمة دولي يهي قرشان مانتا عين دفرينا سيا ايهدن هنكا شرطي وحاوكو كوران يهي شمتين سيدو كلا وحاوكو كوران يهي وحكو كوران يهي سيدو كلا لبين طبان اوتكم عمال لبين طبان محصول أو لدوني إلا كاري and لبيت طبعاً كا outcome or an return of شنط سنة فوق سعطة إلا كاري هيدو حيلاً بقصتكم قصي هيدو بقوك عاوية كل عاوية تتكلمون سلوة فعلاً لطبع دردرين سلوة مستقبل ويأكسل أنا خلو هذا اللي هو كيلي منها سلوة فوق حيلاً هاي دينو إنه لا أسلوح عيد سهي تتكلم بقول إلا لك عاوية سبيت الصوت اللي ياشا عمي سبيت dhankooda iyaguna waxa madasha ka hadlay mas'uuliyiinku adlaaya afka hay'adaha xukuumadda Soomaaliland kala shaqeeya dhanka barakacayaasha mas'uuliyiinka socday xukuumadda Soomaaliland taliyaha laanta socdaalka saraakiil ka socday ciidanka ilaalada xeebaha iyo mas'uuliyiin kale dhammaantoodna waxa ay bogaadiyeen qorshahan ay soo bandhigtay hay'adda qaxuntiga iyo barakacayaasha qaranku socdaa hay'adda DRC tan wada ogsoonahay hay'adda DRC waxay wadanka tamay 1997 ilaa waqtigaana mandate-keedu waxa protection runtii aad baan ugu faraxsanahay NDRA iyo waxqabadka qorshahaas ay soo kordhisay ee qeexaya waxa la qabanayo kaasoo sahlaya hay'adaha caalamiga iyo dawladduba sidii waxa uu qorsheyaashii loogu talagalay dadka qaxuntiga ama barakacayaasha ama dadka soo noqda loo fulin lahaa runtii annaga community ahaan maanta waxaan noqday xad aadweyn runtii waxaan rabaa inaan halkan ka hambalyeeyo hay'adda qaranka u qaabilsan sida quruxda badan ee xilkasnimada leh ee ay u muujiyeen isbeddelka maaragta intii la aasaasay hay'addani hawl aad iyo aad iyo aad u weyn oo qiimeynteeda leh ayay soo bandhigtay marka laga hadlayo qaxooti iyo IDPs kan ku jira waa dad maaha waxay doorteen waa dad wax kasta macnaha waxa lagu tilmaami karaa dad wax walba waayey macnaha qof qaxootiga maaha jacayl uga geenin oo wax durufiyadana ay ku keentay marka dawladda iyo cid kasta oo wax ka qabanaysa mas-uuliyad weyn baa saaran oo culaysa ciidanka ilaalada xeebaha xagga badda 800 kilometer oo xeebtaa dheeraadada ayaa la og mas-uul ka nahay hadana ciidanka ilaalada xeebaha halkaasaan iska soo galnahay aadan NDRA qorshahan maanta ee shanta sare ah waxa weeye qorshe aad u wanaagsan mar haddii aad aragto qorshe sidanoo kale aad la dhigto ama mid daawad ha noqdo ama mid deer ha noqdo waxay iman doontaa maxaa la qabtay qorshihii shanta sare ahaa maxaa la qabtay maxaase la qabanay waxaan ka baranay dadaalka weyn gudoonka gudoomiyaha iyo qorshaha dalka samaysay waanaan ku hamayeelna aad iyo aadna waan ka baranay waxaan garanayaa waa in meel uu sii ka qorshe kale ka tagay inuu aqbiyay wax laga baran karo sida hay'adaha dawladdu qaadan iska uga shaqeeya ama ha noqoto kuwa international ka ama ha noqoto kuwa UN ta ama hay'adaha dawladda waxa la leeyahay saaxiibada ka fadhiya ee uu sii ka qorshe ugu hore waa aqbiyay wax laga baran karo oo saaxiibkii uu soo dhigay iyo gool iskuuga ay strategic goals ka sameeyeen runtii waa ku bogaadinaya qaxootigu adduunyada waa qadiyadaha ugu waaweyn ee dalalku wuxuu ahay ka hadlaan waa qadiyadaha adduunka lagu doorto dawladuhu ama ay ku dhacaan ama ay ku guulaystaan waayo qaxootigu wuxuu saameeyaa siyaasadda wuxuu saameeyaa dhaqaalaha wuxuu saameeyaa amniga wuxuu saameeyaa caafimaadka intaba saameyn weyn buu leeyahay waxaan arkaa fursadana anoo ka faa'iidaysanaya istaraatiijigiida waynu arnaa muhiimaddiisa waynu arkaa wasaarada badan bayna tahay waa cross cutting issue gani
هاي أدري هاي إنه جامسوا لكن واحد برشاد النعبة كل هذا عرضتي برك عياش يقعد وتيجا وين واحد برضو عاصمات وقيبة كل هذا عدالة وقيبة كل هذا وكسور يا عدالة مهي عيد عن عن السامين بتشرتو برك قف اللي بهرت وين وقيبتي سدك كلو ugu dambeyn waxa madashaasi ka hadlay gudoomiyaha qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Soomaaliland Cabdikariin Ahmed Maxamed Xinif qorshahaygu waa qorshi labaad oo sameeyney ka hor 3 sanadood buu ahaa 2018 ilaa 2022 qorshahan sameeyney 3 sanadood aan markaa qiimeeyay ama xataa hay'adaha qaarkood ay qiimeeyeen boqolkiiba 79 waan qabannay oo noofshi صدح النفلي ويا ما نقبل كري ويني وصدح أنا نقل موحد لنا أدخل أنا غاهر ماي ما كان نزفلي كري ويني قرش مرك الله سمينا يلا تما هاي سكاس سمينا يسكلك أما كل فكرون أما ديار كي ما قلاي شن تاس نضبط من قرش علينا لكن قف كوين وجدا أما نشوفش كوين وجدا شن تاس نضبط إن لغول حساب تما يوم على تدمات أما الحكومة ذا كل حساب تنتو هديك لدي إلهي وكل حساب تميض مضبط وحشات إبراهيم شكر سي بي تي في هرجيسة.